sida aad maqlayseen dhakhtarka iyo wasiiradi ka horeysay iyo culimada iyo booliiska iyo dawladda dhammaan waxaan isugu nimi caawa inaan u sharaxno ummadda Soomaaliyeed annagoo matalayna qaybaha kala duwan ee loogu talagalay inay la dagaalamaan muxuu ahaa cudurkan dilaaga ah ee adduunka ku faafay. Annagu ka booliis ahaan annagoo fulinayna awaamirtii ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qayb ka mid a ay ahayd la dagaalanka ah oo ahaa bandowga, wuxuu noo bilowday habeen hore oo bishu ahayd 15 sideedii fiidnimo, si fiican oo muxuu ahaa bilow fiicanah ayaana loogu howlgalay. Waxaa ka howlgalay ciidamada qalabka sida oo dhammaan kulligood ku wada jiraan. Waxaa ka qayb galay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka iyo hay-ado kale oo ay ka mid ahayd maamulka degmooyinka iyo gobolka Banaadir. Howlgalkaasi wuxuu ku bilowday bandowga ahi si degan oo mas-uuliyadi ku jirto oo muxuu ahaa aan wax dhibaataa lagala kulmin, waxaana asal iyo saldhig u ahaa ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo iyagu xilkasnimadooda muujiyey oo iyadoon cidna aan la khasbin 8 fiidnimo qof walba uu gurigiisii aaday, iyada oo mar walba maanka lagu hayay inay muhiim tahay in meelaha ay ka adeegan karaan muxuu ahaa cunooyinka qallalan iyo ka qaadanayaan caafimaadka isbitaalada ay u furnaayeen. Waxaa intaa dheer iskaashiga ciidamada iyo muxuu ahaa gobolka Banaadir oo degmooyinka ay wacyigelin iyo wasaaradda warfaafinta iyo wariyayaasha kala duwan ee kanaalada kala duwan ee dalka jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka qayb qaateen wacyigelinta inay dadka u sheegaan sidii ay ugu hirgeli lahaa muxuu ahaa bandowgan iyo faa'iidada ku jirta iyo imkaaniyaad badan ay u diyaariyeen inay dowladda hoose waxay diyaarisay ambalaasyo degmooyinka iyo gobolka Banaadir oo dhan ay keeneen. Wariyayaashu waxay diyaariyeen wacyigelin iyo wargelin oo ay qayb libaaxda ka qaateen ciidanka hawbadnaada ciidanka booliiska ee joogay. Markaanu xali kormeerka maraynay maamulka gobolka Banaadir iyo taliska guud ee xoog booliiska Soomaaliyeed, markaanu xali maraynay kormeerka waxaanu la kulanay yacni kontaroolada ciidamadaasi ay joogeen, waxaan muxuu ahaa eegaynay bal sida ay la kulmeen iyo waxa ay u baahan yihiin naftoodu iyo muxuu ahaa siduu u dhaqangelayo. Aada iyo aada buuna muxuu ahaa noo soo jiitay sida muxuu ahaa xalay uu u hirgalay degmooyinka iyo gobollada iyo maamul goboleed dowladeedka dalka oo dhanna isha lagu hayaa. Waxaana la eegayaa degmo walba ama gobol walba ama maamul goboleed walba sida xaaladiisa ay tahay, mar walba waa la abdeed garaynayaa, waa la eegayaa, xaaladaas iyagaa lagu qiimeynayo ayay noqon doontaa sida ama bandowga loo fududaynayo ama loo khafiifinayo iyadoo ku xirnaan doontaa. Waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto u sheego xalay iyo habeen horena aanu u sheegaynay ciidamada qalabka sida caawana aan ku celinayaa mar labaad in ciidamada qalabka sida ee jooga checkpointyada ama meelaha loogu talagalay inay dadka ku kontaroolaan iyagoo amniga dhowraya oo hawl adag qabta oo muxuu ahaan la-aanteed magaaladana sidaan ahaateen, haddana waxaa saaran waajibaad gaar ah oo ah la dhaqanka dadka. Waxaanu rabnaa aan ciidanka la farayaa inay dadka u naxariistaan, inay baabuurka joojiyaan, inay eegaan umulaha la wado, dadka waayeelka la wado, dadka uu cudurkani soo rito la doonayo, inay qiimeeyaan xaaladda oo ay baabuurtaas iyo kuwa khudaarta wada iyo kuwa dekedda ka shaqaynaya oo dalka ay kala xirin caadi ay u socotaan wixii lagama maarmaan ah. Waxaanu sidoo kale dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidamada u fududeeyaan oo ninkii wax muhima oo dan weyn oo muhima markaa aanu soconin
oo aan islaahayn ma taqaanaa ama farmashee wax ka soo gado ama cunno soo gado ama hawl gaara aan u soconini inuu u fududeeyo ciidamada inay waajibaadkooda gutaan. Waxaan rabnaa ciidamadu inay ogaadaan, waxaanu meesha u gelnay inay naf badbaadiyaan. Ma doonayno in ay naf ku dhaxdo asbaabo oo muxuu ahaa ay keeneen ciidan waddo taagan oo dad celinaya ay keeneen baabuurta caadiga ah ee aan baabuurta shaqada u socota, kuwa meediha ay wataan, iyo kuwa muxuu ahaa khudaarta iyo cunnada laga maarmaanka wada. Dhammaan amni ahaanaa la baarayaa, laakiin lama celinayo waddooyinka waa marayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo la'aanteed ay waxba noo hirgelin. waxaan aad ugu mahadinayaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka, iyo maamulka gobolka Banaadir oo nagala qayb qaatay arrimaha tan bandowga kan sida u socdo. waxaad ogtihiin inuu fooda nagu soo hayo Ramadaan. maankaanu ku haynaa ma ilowsanin qorshaha sidii aanu muxuu ahaa dib u eegi doono sida uu noqon doono Ramadaanka, siduu isaguna bandowgaani uga hirgeli doono magaalada Muqdisho. aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed ee gacantana siisa. waa u mahadcelinaynaa ciidamadana, waxaan ku adkaynaynaa inay dadka u naxariistaan.